halkani waa BBC oo idan kala hadlaysa mawjadaha gaagaaban FM-ada magaalooyinka qaar iyo barta internetka ee bbcsomali.com. kulanta wacan galab wanaagsan akhyaarta hawada nagala xiriirtahay waa maalin sabti ah 26 Febraayo Afrikada Bari waxay haatan tilmaamaysaa 5 galabnimo oo gow ah. barnaamijka dunida iyo maanta waxyaabaha aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xaaladii ugu dambeysay dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka xilli madaafiic xoogan ay dul hoganayaan magaalada Kiev ee caasimadda dalka Ukraine. Soomaali ka mid ah kumanaanka qof ee ka qaxay dalka Ukraine waxaan la hadalnay kuwooday u suurta gashay inay gaaraan Poland. ilaa iyo xuduudda inaan imaado wallaahi waqti dheer inagu qaadatay inaan gaari soo raacno. gaarigiina uu socon waayo saxmad darteed 20 kilometer aan usoo lugayno ilaa xuduuddii Ukraine looga baxayay, kadibna aan soo galno xuduuddii joogitaan badan oo aanan xitaa muddo dheer la helin wax la cuno. safar aad u dhib badan uu ahaa. Maraykanka oo xayiraad dhanka dalku galka ku soo rogay mas-uuliyiin iyo shakhsiyaadda Soomaaliya oo lagu eedeeyey inay doorashada dib dhigayaan waxaa kalood barnaamijka ku maqli doontaan. waxaa ka warqabtaan doorashadii hore oo ka dhacday garoowe meesha lagu qabtay. maha ahayn meel habboon, ma ahayn meel u qalanta Puntland oo 23 sano jirta in xero ciidan lagu qabto. annagu taa ka duuleyna waxaa noo soo baxday halkii garoowe halka dara in la rabo in doorashada Boosaaso lagu qabto. waa siyaasiyiin walaac ka muujiyey doorashada la filayo inay ka dhacdo magaalada Boosaaso iyo shirweynaha xisbiga talada haya dalka Itoobiya ee barwaaqo oo ka furmay magaalada Addis Ababa. qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo uu soo saaray Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. anigu Xasan Cali Geela ayaan halkan idinkala socosiin doona hadduu eebaha wada la idmo, balse marka hore aan ku bilowno warkii caalamka waxaa diyaar u ah Cabdishakuur Cabdulaahi Casowe. mahadsaned Xasan Cali Geele. madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in ciidamadiisa ay weli gacanta ku hayaan magaalada caasimadda ah ee Kiyiv iyo magaalooyinka kale ee muhiimka ah, ayna jihada ka weeciyeen qorshihii weerarka Ruushka. fariin muuqaal ah oo uu soo diray ayuu Mr. Zelenski uga codsaday shacabka Ruushka inay cadaadis saaraan madaxweynahooda Vladimir Putin si uu dagaalka u joojiyo. dhawaaqa madaafiicda lidka diyaaradaha iyo qeyladhaanta weerarada xagga hawada ayaa laga maqlayaa gudaha magaalada caasimadda ah. milatariga Ukraine oo hadda garab ka helaya dad rayid ah oo isxilqaamay ayaa ku jira dhufeysyo difaac ah oo ku yaala duleedka magaalada si ay ugu babacdhigaan ciidamada Ruushka ee ku soo siqaya. dowladda Britain ayaa sheegtay in inta badan ciidamada Ruushka ee ku wajahan magaalada Kiyiv ay hadda 30 kilomitir u jiraan bartamaha magaalada, Ruushkuna weli aysan gacanta ku dhigin saldhigyada ciidamada cirka ee Ukraine. wasiirka caafimaadka ee dalkaas ayaa sheegay in ku dhowaad 200 oo qof oo reer Ukraine ah oo ay ku jiraan 3 caruur ah ay ku dhinteen weerarka uu Ruushku ku soo qaaday dalkooda. mas-uuliyiinta ku sugan Kiyiv ayaa sheegay in gantaal ku dhacay dhisme la degan yahay, taasina ay caddeyn u tahay in Ruushku ay ka been sheegeen hadalkii ay ku sheegeen in aysan beegsan doonin guryaha rayidka. warbaahinta Maraykanka ayaa tabisay in madaxweyne Zelenski uu ku gacan sayray fariin uga timid dhinaca Maraykanka oo u soo bandhigay in ay ka kaxeeyaan magaalada Kiyiv, isagoo sheegay in hadda uusan qaadis u baahnayn balse uu u baahan yahay rasaas dheeraad ah. зараз в мережі дуже багато з'явилось фейкової інформації, що немов я закликаю. waxaa haatan internetka lagu faafiyay warar sheegayo inaan ciidamada u baaqay inay hub ka dhigaan isla markaana howlaha dadguraanta ay socdaan. marka waa ikan aniga ma dhigayna wax hub ah. dalkeenna waan difaacaynaa sababtoo ah hubkeenna waa inaan runta sheegno. inaan runta sheegnana waxay ka dhigan tahay inaan difaacno dhulkeenna, dalkeenna, caruurteenna waa inaan difaacnaa. waa waxa aan doonayay inaan idiin sheego Ukraine ha guulaysato. dagaalka oo ku jira maalintii saddexaad ayaa kasii socda magaalooyin kale oo ku yaala Ukraine. mas-uuliyiinta ku sugan magaalada waqooyiga ku taala ee Kharkiv ayaa sheegay in ciidamada Ukraine ay dib u riixeen milatariga Ruushka ee weerarka ku hayay. waxa ay ka digeen in waxyeello ay ka dhalan karto madaafiicda, iyagoo shacabka u sheegay in aysan ku dhex lugaynin magaalada. wasiirka gaashaandhigga ee Britain James Heaphe ayaa shaki ka muujiyey
sheegashada ruushka ee ah in ay la wareegeen magaalada dhinaca koonfurta bari ku taala ee Melitopol. Waxa uu BBC-da u sheegay in magaaladaas ay weli gacanta ugu jirto Ukraine. Mas'uuliyiinta Ukraine ayaa sheegay in waaxda soo saarta tamarta ay si caadi ah u shaqeynayso, ciidamadooduna ay ilaalinayaan dhammaan xarumaha korontada dhaliya, inkastoo qaar ka mid ah magaalooyinka ku yaala xadka u dhow Ruushka ay korontadu ka go'an tahay. Ra'iisul wasaare ku xigeenka Ukraine Irina Vereshchuk ayaa ka codsatay hay'adda lanqeyrta cas ee caalamiga ah in ay qaado meydadka militariga Ruushka ee la dilay markii ay gudaha u galeen Ukraine. Iyada oo ka hadlaysay shir jaraa'id oo ka dhacay magaalada Kiev, ayay sheegtay in ay jiraan meydad kumanaan ah waxa ayna dalbatay oo ay ka dalbatay hay'adda ICRC inay xal u hesho waxa ay ugu yeertay dhibaato bani aadanimo. Dhanka kale, waxa ay dowladda Ruushka ka codsatay in aysan ciidamo kale u soo dirin Ukraine haddii aysan rabin in iyagoo meydad ah dib loogu soo celiyo. Hay'adda qaxootiga u qaabilsan qaramada midoobay ayaa sheegtay in dadka badan 120 kun oo ruux la aaminsan yahay in ay galeen dalalka dhinaca galbeedka xuduudaha kala wadaaga Ukraine wixii ka dambeeyey markii uu bilowday weerarka Ruushka. Inta badan dadkaas ayaa aaday waddanka Poland si ay ugu biiraan saaxiibadood iyo xubno ka tirsan qoysaskooda oo halkaas horey u sii gaaray. Dowladda Poland ayaa sheegtay in inka badan 100 isbitaal loo diyaariyey dadka reer Ukraine ee soo dhaawacma. Afayeen u hadlay hay'adda caalamiga ah ee lanqeyrta cas Ivan Waston ayaa BBC-da u sheegay in ICRC-da ay ka shaqeynayso sidii ay u caawin lahayd dadka ay tiradoodu sii badanayso ee ku barakacaya dagaalka. Olaadda sii kordhaysa ayaa hadda xaaladda ka dhigtay mid aad u adag, iyadoo ay si gaar ah ugu adag tahay dadka rayidka. Dadku way qaxayaan iyagoo ku barakacaya dalkani gudihiisa. Waxaa la filayaa in dadka qaxaya ay gaaraan 100 kun, kuwaasoo baadi goob ugu jira goob ammaan ah. Baahiduna way sii kordhaysaa marba marka ka dambaysa. Ugu dambeyntiina, taliyaha ciidamada ilaalada xuduudaha ee dalka Ukraine ayaa dowladda Belarus ku eedeeyey inay dagaal ku soo qaaday waddankiisa ayna la safan tahay Ruushka. Sarkaalkan oo lagu magacaabo Serhii Dayenko ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Ruushka aysan ka soo weerarin oo keliya dhinaca bariga, balse ay sidoo kale uga yimaadeen dhinaca Belarus oo ah dhanka waqooyi, sida ay muujiyeen sawirro laga qaaday satellite-ka. Diyaaradaha dagaalka, madaafiicda goobta iyo gantaalada riddada dheer oo dhammaantood fadhigoodu yahay Belarus ayaa qayb ka ah dagaalka. Waxa uu sheegay in xadgudubka dagaal ee Belarus uusan ahayn oo keliya mid lagu jabiyey sharciga caalamiga ah, balse uu xitaa lid ku yahay bani aadanimada. Warkii caalamka waa nagayntaas Xasan Geelle. Aad ayuu umahadsan yahay Cabdishakuur Cabdulaahi Xasowe ayuu ahaa warka caalamka nala socodsiinaya dhegeystayaal u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Wahagaagan ku bilownay sidii warka caalamkaba aad ku maqlayseen, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ballan qaaday in ciidamadiisu ay dagaalka ka dhanka ah Ruushka sii wadi doonaan xilli ciidamada Ruushku ay isku dayayaan in ay ka gudbaan difaaca ciidamada Ukraine ee magaalada Kiev. Madaxweyne Zelensky ayaa sheegay in maanta dalkiisa ay u tahay maalin aad u adag, wuxuuna shacabka ugu baaqay inay guryahooda ku nagaadaan amaba meelaha kale ay gabaad ka dhigan karaan ay galaan si ay ugaga gaashaantaan gantaalada Ruushka. Hadalkan ayaa ku soo beegmaya xilli wadamada reer galbeedka dhammaantood ay sheegayaan in ay taageero u fidinayaan dadka reer Ukraine ee dhibaatadu ay haysatay iyo dowladooduba. Warbixinta arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haya Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Dagaalka ayaa ka socda wadooyinka iyadoo magaalooyinka ay dagaaladu ka socdaan laga maqlayo dhawaaqa rasaasta, madaafiicda iyo dhawaaqa qalabka ka diga gantaalaha iyo diyaaradaha. Militariga Ukraine waxa ay sheegeen saacadihii lasoo dhaafay inay iska caabiyeen weerar ay Ruushka ku soo qaadeen wado halbowle ah oo ka timaada galbeedka dalkaasi. Waxay sidoo oo kale sheegeen inay ka hortageen isku day uu Ruushka ku doonayay inuu ciidamada cirka uu ku soo dejiyo caasimadda Kiev si ay u qabsadaan garoon diyaaradeed oo ku yaalla koonfurta magaaladaasi ayna soo rideen diyaarad weyn oo ciidamo siday. Wasaaradda caafimaadka Ukraine waxa ay sheegtay tan iyo markii uu bilowday weerarka Ruushka in ay ku dhinteen ku dhawaad 200 qof oo 3 ka mid ah ay caruur yihiin.
warbaahinta Mareykanka waxa ay sheegtay in madaxweyne Zelensky uu diiday dalab uga yimid Mareykanka oo ahaa in laga soo qaado Kiev, isagoo sheegay inuu u baahan yahay saanad military oo dheer ah, balse baxsasho u baahnayn. Dhanka kale, tan iyo markuu dagaalka Ukraine bilowday dad lagu qiyaasay ilaa 100,000 ayaa la sheegay inay u qaxeen wadamada Ukraine deriska lahaa. Hay'adda qaxootiga u qaabilsan qaramada midoobay UNHCR waxay ka digaysaa dadka dagaalka ka qaxaya tiradooda inay gaari karto ilaa 4 milyan. Wakiilka UNHCR bartamaha Yurub u qaabilsan Ronaldo Schilling, oo haatan ku sugan Moldova, wuxuu sheegay dad tiro badan oo dagaalka ka soo qaxay inay halkaasi soo gaadhayaan. Normally it takes 1 hour to go from Odessa to Moldova. Sida caadiga ah, masaafaha u dhexeeya Odessa iyo Moldova waa 1 saac oo kaliya, balse sida ay noo sheegeen dadka haatan yimaaday, waxay u baahdeen qiyaastii 23 saacadood inay halkan yimaadaan. Waxayna muddadaas ku soo jireen safaf dhaadheer oo baabuurta ma raba ma soconaynin. Dabcan, dadku halkan ayay ku soo qulqulayaan, sida ay ii sheegeen dadka saaxiibaday ah ee aan wada shaqayno. In dad aad u tiro badan ay soo gaarayaan ilaa xuduudda Poland waxay ila tahay qiyaas ahaan ugu yaraan 60,000 oo qof inay soo gaareen. Shalay oo Jimco ahayd, halkan Moldov waxaa noogu yimid 18 qof, ilaa saakana tiradu waxa ay maraysaa 29,000. Haatan dadka intooda badan waxay iska joogaan Moldova, balse qiyaastii 80,000 oo qof ayaa u tallaabay dhanka Romania. Dagaalka Ukraine oo maalintii saddexaad socda gaashaanbuurta NATO waxay ciidamo iyo hub tiro badan ku soo daabulayaan bariga Yurub si ay u xoojiyaan difaaca xulafada. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg wuxuu sheegay xulafadu inay markii ugu horreysay ay heegan geliyeen ciidamada xaaladaha degdega ah loogu talagalay. Stoltenberg wuxuu mar kale sheegay inuu mas-uuliyadda dagaalka uu si buuxda u qaadayo Ruushka. Mareykanka, Kanada iyo dalalka midooda Yurub ayaa kumanaan ciidamo dheeraad ah u daadgureeyay bariga Yurub. Waxaan diyaarinay 100,000 diyaaradaha dagaalka ah oo heegan ku jira, kuwaas oo ku sugan 30 goobood oo kala duwan. In ka badan 100 markab oo ay ku jiraan 3 markab oo ah kuwa weerarada fuliya ayaa ku sugan cidhifka waqooyi iyo badda Mediterranean-ka, si aan fursad loo siin in si qaldan wax loo fahmo. Wax kasta anagu qaadatay waan difaacaynaa saaxiibadeenna iyo taako walba oo dhulka NATO ah. Dhanka kale, Ruushka ayaa diidmo qayaxan ku diiday qaraar qaramada midoobay soo saartay oo looga soo horjeedo duulaanka uu ku qaaday Ukraine. Hindiya, Shiinaha iyo Imaaraadka Carabta ayaa ka aamusay meelmarinta qaraarkaasi. 11 dal ayaa u codeeyay. Bilowgii doodana safiirka Ruushka oo hadda ah madaxweynaha golaha ammaanka ayaa ku qasbanaaday in uu golaha uu akhriyo qaraarka. Waxa uuna ku adkaystay in Ruushka aanu dagaal kula jirin Ukraine amaba dadka Ukraine, balse uu waday dowladus uu ku ilaalinayo dadka deggan Donbass. Codeynta kadib, safiirka Mareykanka Linda Thomas Greenfield waxay ku eedeysay Ruushka inuu ku takrifalay codkiisa diidmada qayaxan. Dagaalka Ruushka uu ku soo qaaday Ukraine ayaa galay maalintii saddexaad. Aad ayuu maasan yahay Cabdiraxmaan Xaaj Cabdu warbixintaasi nala socodsiinayay. Dhanka kale, ku dhawaad 100,000 oo qof ayaa tan iyo Khamiistii lasoo dhaafay la sheegayaa inay u qaxeen dhanka wadamada galbeedka fog ku yaala ee dariska la ah dalkaasi ee Ukraine. Waxaana hay'adda qaramada midoobay oo qaabilsan qaxootiga UNHCR ay ka digtay in ku dhawaad 4 milyan oo qof ay dalkaasi ka qaxi karaan. Inta badan dadka qaxay waxa ay galeen wadanka Poland, waxaana tan iyo Khamiistii la arkayay qaxooti aad u badan oo kusii qulqulaya dalkaasi. Dadka Poland galay waxaa ka mid ah Soomaali intooda badan ahayd arday ka waxbaranaysay jaamacadaha dalka Ukraine oo calaada awgeed ka qaxay magaalada Kiev. Waxaana ka mid ah wiilkan oo magaciisa ka gaabsaday. Waa dareemi kartaa waddan ay ka jirto colaad qaabka looga soo baxayo inay iska adag tahay. Waqti dheer nagu qaadatay inaan soo baxno oo dhowr xuduudood soo dhaafno, waxyaaba fara badanna loo soo adkaystay. Adigu waxaan leenahay alxamdulillah, ilaahay maxaa iska leh inta Soomaaliyeed ama walaalaha kale ee weli aan soo dhaafin meeshan, in ilaahay usoo fududeeyo, rajaynayna. Laakiin inagu waa ka nabad qabnaa, waana soo dhaafnay walaal. Kiev iyo meesha aad joogtid, meeqa maalmooday kugu qaadatay? Wallaahi inaan kasoo dhamaado magaalo la yiraahdo Lviv, Kiev aad bay u fog tahay magaalo u dhow xuduudda Poland oo Lviv la yiraahdo, ay dadku inta badan kasoo baxayeen. Marka magaaladaas ilaa iyo xuduudda inaan imaado, wallaahi waqti dheer nagu qaadatay inaan gaari soo raacno. Gaarigiina uu socon waayo saxmad darteed 20 kilomitir aan usoo lugayno ilaa xuduuddii Ukraine looga baxayay, kadibna aan soo galno xuduuddii, kadib aan soo marno xuduuddii kale ee Poland lagu wareejiyo. Tii iyadana ay waqti dheer nagu qaadatay joogitaan badan, waanan xitaa muddo dheer la helin wax la cuno. Adigu safar aad u dhib badan u ahaa, iskudarkiisana uu qaatay ilaa iyo 3 maalmood.
وانا انت معلومه كسعده الدجال تلك يكرن دولك اتكل غينيسين ودول نوعه مدك العمرضه كورن مكوسه ليس قفك انه لغاه عملده وقبو انك استبرف وسهد حوقا ديري هي وسنبدنين سيتي خره تبلي خره لكن قبو كفلنا جدا ددك او استبرف ودواتي سنكدي ادريني كتا حالده قبو كنا ودن كنا ولي قبو كم وسمح لكن برف يرا ان كورن مركا بولان ايت سو غارتين اديك يو دكي كولو سوداي ما حد كلا كولانتين هذا انا لو سو دوي بولان شلاي تولان سو غارن بولان خليدن او كلي مركا امجريشن كلو سو دوان في عنو نسيي انتوين بين نسيان كدبنا اوبشن او ودنكي ان كوجو كردو او عاد اينو سو دوين او عاد ولا دحني كلي نسيان مركا عاد او ما دلنا دولته بولان ان وحيابها ايدن كلا دورسيان ما كميدا والله ددكا خار اسكو ميد ماهن قلبه وخي مركا سيده مسخيين اي اسناد فكرسي دورانايسي dadka qaar waxay dooranayeen inay wadankooda ku laabtaan dadka qaar waxay dooranayeen inay yahay ay wadankan qaxooti ku noqdaan way faradigtaan qoloba wixii markaas iyadu maskaxiyan ay options ku badayaan qoloba wixii ay markaas iyadu shacashay dooranayso in qof soo qaxay oo wadankii uu ku noolaa ka soo qaxay oo dhibaato intaadan soo maray dabcan waa dareemi kartaa xaaladiisa marka Poland markaad imaadeen ma dadku iyaga ayaa hotel iyo degayay mise dawladda ayaa la wareegtay xariir la dejinayay walaal waa aniga ku sheegayo qoloba option baa jira dawladdu waxay ku ogashahay in qaxooti ku siiso oo ay meel ku dejiyaan iyo in aad adigii isbaxiso oo magaaladaadii aad dadto kadibna wixii qorsho oo adiga ku wixii adiga aad samaysato marka dadku intaasi isugu jireen qolayadu dooratay in magaalada dadto oo dawladdu siisay sharci ilaa 15 maalmood ay magaalada ku noolaan karaan iyo qol dawladdu isku diibtay oo xirooyin iyo kaaban la geeyay oo cuntadu iyo noloshooda dawladdu dadkiini Soomaalida aha marka la fiiriyo xagay u badnaayeen inay doortaan ma inay iyaga isdabaraan mise inay xariir galaan walaahi walaal Soomaalida naftirkeedu isku raaci ma aha dadka u badan awgiis laakiin inta ay maqaala ama qur qabo inta badan waxay doorteen Soomaalida inay iyagu isbixiyaan maadaama ay Soomaalidu inta badan dalkan Poland aysan u badnayn Soomaali fara badan ay ku noolaan oo dadka familadoodu ay wadamada hore ee Yurubtan kale sida Jarmalka iyo Faransiiska iyo wadamada Scandinavianka ay u badan Soomaalidu familadooda soo dadka inta badan Soomaalida waxay rajo ka qabaan inay hore u gaaraan wadamadaas kale sababtuna xaaladan degdeg ah soo korortay awgeed iyo wadooyinkii waasa oo adkeen maritaanka xuduudda markii aad soo gaarteen qoloyinka Poland iyo kuwa kale ee Ukraine ka soo talaabayseen sidee bay dadku la dhaqmayeen maxay ku kala xulanayeen dadka mubaaritaana jiray walaahi nabad xuduud farqi ah u dhaxeeyay xuduudan Ukraine markaas soo dhaafayday dabcan dhe waa xuduuddii ba wadanka uu amniga si ku jiray iyagu cidna ma celinaynin inkastoo markasta sharci lagu baxay oo isfaha sharci lagu soo baxay annaguna aan ka mid ahayn dadka Turkiga soo baxay haatan dadku way bateen wogi sharciyada inay wax iska bedeli karaan laakiin xilligii annagu aan soo mareynay waxay maalmaas lagu waa saddex maalin ka hor qofku sharcigiisu ku soo baxay sharciga ay ku soo deynayaan kadibna waxa ku guuleysanayaan Poland ya iyaduna sida aan ku sheegay iyaduna systemka na soo marsiisay ah systemkaas oo dhawaantay ay ku dhahan tahay iyo kala doorashada marka wax dhibaato oo shakhsiyan ama qof loo geysanayo ma jirin kaas waa mid ka mid ah Soomaalida miciin biday dalka Poland ee ka qaxay dalka Ukraine colaado ay haatan ka socoto dhanka kale dawladda Soomaaliya ayaa sheegtay in safaaradaheeda ku yaala Berlin iyo Brussels ay ka shaqeyn doonaan dad gureynta Soomaalida ku sugan dalka Ukraine sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya arrimahaasi ayaan ka wareysanay Yunis Yasiin Haashi safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Belgium iyo guud ahaan midowga Yurub wuxuuna u warramay wariyaha BBC-da Cabdiraxmaan Cali Dimbiil oo ugu horeyntii weydiiyay ilaa iyo haatan halka ay wax u marayaan warkii ugu dambeeyay hadda waxa weeye dawladdu qorshihii ugu dambeeyay evacuation-ka bay ama dad gureyntii bay gacanta ku haysaa iyo tirakoobkii sida hadda u sheegtay waxa loo magacaabay labo focal point oo fuliya arrimaha adeegga bulshada ama consular services waxa loo yaqaan mudane maxamed abdi kulmiye oo jarmal jooga safaaradda jarmal aan ku leenahay iyo mudane cumar maxamuud wardheer oo isna ku sugan safaaradda aan hadda joogno ee Belgium-ka marka intaas weeye midda xigtaan waxa weeye inay dawladdu gaarsiisay dhamaan neighboring countries-ka ama dawladaha dariska la ah Ukraine talaabadaasna alxamdulillaah ilaahay waa noo fududeeyay dawladda badan baa ka soo jawaabay inoo sheegay instructions-ka iyo waxa ay muwaadiniinta sameynayaan saddexaad oo berri ah hadii ilaahay idmo waxaanu bilaabaynaa sidii aan Soomaalida u siin lahayn qaasatan ardayda Ukraine ku sugan wararkii ugu dambeeyay iyo waxaan iyagu u hayno
waxaana siin doonaa labada qof ee hadda hore u soo sheegay. Marka moogtiin tirada rasmiga ah ee ku sugan dalka Ukraine walow waa isbedbedelaysaa mar ka dambaysa 270-250, laakiin hadda waxaanu helay tirakoobyo aad u fara badan oo ay isugu urureen WhatsApp groups. Marka waxaan bilaabaynaa Brito, waa hawsha u taalo maaragtay Brussels iyo Berlin haddii Ilaahay idmo. Marka taas aan kula socosin, maadaama ay magaalooyin badan yihiin Kiev sida maaragtay Lviv, Kharkiv, magaalooyinkaasoo dhan bay kasoo baxayaan, borderka isugu imaanayaan sidaan hadda og. Idinka labada safaarado haddaad tihiin iyo guud ahaanba Soomaaliya yaa idinka caawinaya hawshan? Dowladda Soomaaliya hormuud ka yahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wasiirka arrimaha dibadda. Marka ma jirto miya cid kale oo aan Soomaaliya ahayn sida hay-adaha gargaarka oo kale wax caawimaa idinku darsanaya? UNHCR waxay iyadu bilowday hadda waqtigan xaadirka ah adeegii ay u fidinaysay dhammaan bulsho weynta maaragtay adduunka ee kasoo qaxay Ukraine. Taas si guud baan ula wadaagnaa sida gaarka ah dowladda Soomaaliya dhowaan marka ay proseska state two gaalo waxaa dhici karta inay la xiriirto wadamada ay saaxiibada tahay ay kala kaashato sidii loo soo marta bixin lahaa Soomaalida halka ku maaragtay ku xanigan. Qorshuhu ma waxa uu yahay in dadka laga soo saaro dalkaas oo dal kale la keeno, mise waa in halkooda laga warhayo? Qorshihiina imika socday walaal isaa ula socoto waa isku jiraan muwaadiniin Soomaali ah oo baasaboorro kale sitaa jira oo maaragtay iyo muwaadiniin Soomaali oo waxbarasho khaasa meesha u joogay. Marka kuwa muwaadiniinta Soomaalida ah waxaanu kala tashanaynaa sida iyagu rabaan. Dabcan intooda badan waxaa iman doona insha allah Muqdisho. Intii arday ahna waxa weeye haddii Ilaahay idmo neighboring countrieska waanu hadda kala xiriirinaa ilaa hadda sida xaalku isu uno. Marka waxaad leedahay dadka intii baasboortka Soomaaliga wadata Muqdisho dib loogu celinaya, mise dalalka dariskaba qaxoontinimo aad ku keenaysaan? Wallaahi hadda warqadii ugu dambeysay European Union-ka waad la socotaa inay soo dhaweynayaan dhammaan ma aragtay dadka kasoo qaxaya Ukraine. Taas lafteedu waxay u tahay yididiilo ardada Soomaaliyeed ee halkaa ku dhaqan oo mustaqbalkooda runtii raba inay wax bartaan kana bartaan ma aragtay wadamada Yurub. Marka ilaa hadda dal aad la xiriirdheen sida Belgium-ka joogtaan ama Jarmal oo kale ah oo idinka caawinaya in dadka ay qaabilaan ma jiraa? Walaal ilaa hadda maya, laakiin waxaa socda maaragtay humanitarian groundski arrimihii bini-aadamnimada marka hore waxaa waxbay ka daran yihiin. Intaa lagu gadi jiro Europe position fiican bay qaadatay inay soo dhaweynayso dad ka soo qaxayo. Marka dowladda Soomaaliya dabcan iyadoo adeegsanaysa dhammaan maaragtay kaabaheeda iyo xiriirkeeda saaxiibtinimo waa u raadinaysaa haddii Ilaahay. Marka ilaa hadda wax tallaabo maxaa qaadeen? Marka laga tago baaqa toos saarteen inaad dadka caawin doontaan, waxaa ugu muhiimsanay in lala xiriiro dowladaha dariska ah Poland, Hungary, Romania iyo wadamo kale oo fara badan oo jaarka ah. Marka kuwa alxamdulilah waataan hore kugu soo sheegay way kasoo jawaabeen intooda badan. Marka insha allah mar waxa xiga wax maalin lagu qaban kara male dowladoo dhanba maanta bay bayaankoodii soo saareen arrimaha ku salaysan. Marka insha allah xaaladu say noqoto baanu la qabnaa. Waatan dowladda hadda cayuntay adeegyo qoladii fulan lahayd oo focal point ay ka dhigtay Brussels iyo Berlin. Kaasi waxa uu ahaa Yunis Yaasin Xaashi, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Beljamka iyo guud ahaan midowga Yurub. Waxa uu warramayey wariyaha BBC-da Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil. Dhegeystayaal, ayaa ra'yigooda kasoo dhiibtay wararkan ku saabsan colaadda Suuriya, gaar ahaana dadka Soomaalida ee qaxaya. Waxaa ka mid ah Yuusuf Macalin Nuur oo jooga Jigjig. Waxa uu yiri xiisadda dagaal ee ka taagan Ukraine ee sababtay qaxa muwaadiniinta Soomaalida ee dalkaasi ku noolaa waxay astaan u tahay, buu yiri, cabsida laga qabo in dagaalka lagu hardamayo uu halkaa ka dhacaya. Dunidana waxay u muuqataa inay cagaha la gelayso mawjad dagaal oo hor leh. Batri Cabdullaahi Ibraahim oo jooga Boorman waxa uu leeyahay waa dhibaato aad u weyn qaxootiga Soomaalida ah ee ka cararaya dagaalka Ukraine ee gaaray Poland, waxaanse muhiim ah, buu yiri, inay dib ugu soo laabtaan dalkooda hooyo maadaama aysan dhib mooyaane wax dheef ah aanay haatan ku jirin. Dhegeystayaasi iyo dhegeystayaasha kale ee raajigooda soo dhiibanaya waa ay maatan yihiin halka naga socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC-da. BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba. Wahagaag warar kale ayaa inoo soo socda. Haddii aan dhanka iyo magaalada Muqdishona, dowladda Maraykanka ayaa xayiraad dhanka dalku galka ah kusoo rogtay qaar ka mid ah
مسؤولينتا صوماليا يو شخصيات كالي او اي كوئي دي ساي اناي سبب ويهين دبو دعاكو يميد دو رشادة دالك صوماليا مرايكانكو وحا وسيدو كالي كوهن جب انتا لابوين ديرا دا وكا قاد دوان شخصيات كاسي انكا سو سن شاعن مغعيدو دا تلابدا نا ايات ميد مانون نكدب مركي هو قامياشا صوماليا اي فلين واين بلانقات كوغي اها ان دو رشادة لغو صواف جارو شان يلواتانكا بشان او كو اكيد شالي او جمعا اهيد ان غوردو ويت ايانكا ورايستي وريها بي بي سي دا مقالة مقدشو إبراهيم محمد آذن حسن قيل وزير كارمها ديبادة دالك مرايكن كا أنتوني بلينكين وحا أوشيك إن حيرادة ديرادة لغوصو رغي دونو سياسيين تا سوماليا كلو كتاليه أرمها كسابسن ديبو دعا دورة شدا سوماليا وزير أنتوني بلينكين وحا أويري سيدة دي فبراي وحا كودا واقي سياسة دا حديداد دالك قلكا هوستي مادا قيبتا لبابق اللبية طبان شرعيق سعدال كيج سيادة مرايكن كا سيلو حديدو بحنتا دالك قلكا كوا للرميسي يحي إن أي مسؤول كيهين أما با أي كل قليهين عرقلتين تجدي سعود كديمقراطيين تا سوماليا كدي مركي لغو قول در ريس تبيري إن دور شدا لغو سوق بقبيو لباح اللي أو كالي أو أي مدى شوضة تشيق قارن إسكود إسكوح القامين أو كوبيقنيد شاني لباتن كبشن فبرايو أو كوبيقنيد شالي سيلو لما يسترو دور شدا قولها شعبك أما قولها وكيلادا aya golaha wada tashiga waxa ay doorashada dib u dhigeen ilaa 15ka bisha Maars 2022ka waxaan hadda siyaasiyiinta ku soo rogeynaa buu yiri xannibaado dhanka dalku galka ah oo ka dhana masuuliyiinta Soomaaliyeed iyo shakhsiyaadka kale ee la rumaysan yahay inay soo taageeyaan doorashada Soomaaliya habacsanaanta habraaca iyo adeegsiga ciidamada amniga ee dhinac ka ah ayaa wiiqaya ayuu yiri hannaanka doorashada oo sanadka badan dib uga dhacay waqtigii loo qorsheeyay saxafiyiinta iyo xubnaha mucaaradka ah ee ka shaqeynaya inay taageeraan hay'adaha dimuqraadiyadda ee Soomaaliya iyo hababka daahfurnaanta ayaa lala beegsaday buu yiri handadaad agajugleyn iyo xarig iyo rabshado wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ma uusan sheegin shakhsiyaadkaas magacyadooda laakiin waxaa muuqata in si gaar ah loola wadaagay dadka ay arrintani khusayso xasan aday u maasan yahay wariyaha BBC magaalada Muqdisho Ibrahim Maxamed Aadan isla wararka doorashooyinka Soomaaliya ayaan ku jirnaayay siyaasiin ay ka mid yihiin xildhibaano ku jiray baarlamaanka Soomaaliya ee mudhexleedkiisu dhamaaday iyo golaha wasiirada ee haatan jira oo deegan doorashadoodu ay tahay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa walaac horle ka muujiyay doorashada ee kuraasta taala ee magaaladaasi Boosaaso siyaasiintan oo u badnaa wasiirro heer federaal ah oo maanta shir jiray ay ku qabtay Boosaaso ayaa sheegay in madmadow badan uu ku jiro qaabka la doonayo in loo qabto doorashadaasi isla markaana la baalmari habkii saxda ahaa ee ahayd in doorashadaasi loo maro hadaba shirkaasi jaraa'id kadib ayaa waxaa BBC da u waramay wasiirka dawladda maaliyadda Soomaaliya Maxamuud Xayir Ibrahim wuxuu u waramay wariye Maxamed Xasan Dhalo oo markii hore weydiiyay waxa uu yahay walaacooda Maxamed Xasan aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa sidaan ku sheegnay war saxaafadeedkii ama shirka jaraa'id aan halkan ku qabanay walaac dhanka doorashada ku saabsan kuraasta magaalada Boosaaso taala ayaa soo kordhay sababtuna waxay tahay doorashada daahfuran la'aanteeda madmadowga faraha badan ee ku jira process-kii oo la hareer maray qabaailkii aan tala la weydiinayn arrimahaas oo idil marka la isku daro waxa ay keenayaan culays iyo walwal iyo consign ay qabaan dadku eeda badan baa jeedisay arintaasi guddi doorashada jirta yaa waxa soo dhan sameynaya eed ballaaran aan hadda cid u jeedinay ma jirto fariin baan diray ku saabsan in dhibaato aan la abuurin oo dadka la iska horkeenin in doorashadu noqoto doorasho madax bannaan hufan dadkuna ay kalsooni ku qabaan inaa walaac muujiseen u baa muuqata maxaa oran kartaan kow iyo labo arrintaasa gacanta lagula jira oo aad xukuumaddaad eedeynayseen ku eedeynaysaan waxa ka warqabtaan doorashadii hore oo ka dhacday garoowe meesha lagu qabtay maha ahayn meel haboon ma ahayn meel u qalanta Puntland oo 23 sano jirta in xira ciidan lagu qabto annagu taa ka duuleyna waxaa noo soo baxday halkii garoowe halka daran in la rabo in doorashada Boosaaso lagu qabto oo ah gediga dayuuradaha magaalada Boosaaso oo aan ognahay inuu yahay meel ka caagan arrimaha doorashooyinka waxa nidaamka ECOWA ee dunida maxaa la yiraahdaa hay'adda u qaabilsan duulimaadiyada ay qabtaa 150 mitir inaan loo soo jirsan karin runweygii diyaaradu ka kacayeen ayaa tendo la dhigay rabo doorasho in lagu qabto ma haboona sumcad ahaan ma haboona dad ahaan ma haboona dowlad ahaan ma haboona magaaladan magaalo weyn weeye magaalo leh weeye meelo lagu qaban karo doorashooyinka jaamacadaha yaala
hoteelaha ku yaala xarumo dowladeed baa ku yaala hageeyo xarumaha dowladda ha ku qab hadduu kalsooni qabo daaxino arrinta la xiriirta in reportka aad sheegteen inkastoo anagu aanaan weli xaqiiqada ogeyn halka doorashadu ka dhacayso haddana boosaas waxbaa ka dhacdhacay abnigeeda iyo arrimaheeda waa la socota haddii laga taxadaro dalqabka dadka la dooranayo kuwa wax dooranaya oo meel ammaana doorashada la geeyo maxaa idinku buraa idinka waxaad og tahay maxamedow magaaladan waxaan dadku filanaya inay ka dhaceen in duulaan lagu soo qaaday dadku kaceen dadku qaxeen xabada ka socdeen la duqeeyey dhaqaale xumo ka dhacday burbur ka dhacay dhaawac ka dhacay dhimasho ka dhacday wax kasta ayaa dhici kara oo ka suurtooba nidaamkaada jooga doorashadii hore ee garoway baa tiri baan wax ka baranay waxaa lagu qabtay 54 xero ciidana waxaa soo baxay wasiirra aada isku federaalka wasiir ka wada ahaydeen oo saaxiibka bidhaan ka mid yahay idinka idin diida inaa ribodka taataan oo soo baxdaan haddaa kalsooni qabtaan kalsooni baan qabnaa waxaan kalsooni ku qabnaa dadkayga waxaan kalsooni ku qabnaa dadkaan matelo waxaan kalsooni ku qabnaa dadka gobolkanaan ku qabnaa doorashada ha la keeno meel ku habboon oo laysku dooran karo waxaan rabaa arrinta la xiriirta amniga magaalada boosaaso iyo in laga fekerayo arrintaas maan loo aanayn karin guddiga doorashooyinka ma u tagteen war ma ka hesheen ma weydiiseen su-aalaha kana media arrintana la wadaagaysa waxaan rabaa marka hore inaan ugu baaqo dadka magaalada boosaaso jooga nabadda iyo xasiloonida iyo degenaanshaha iyo midnimadaba inay ilaashtaan wixii dhacay ee magaaladan ku dhacay inay cashar noqdaan dhib dambe magaaladan ma qaadi karto waxaan u baahannahay in guddiga doorashooyinku ay noqdaan guddi la heli karo la haleeli karo xafiis leh taas weye tan keentay inaan halkan maantay uga jeedino baaq ah in la helo oo ay noqdaan dad dadka u dhexeeya guddiga doorashooyinka ayaa arrinta wada sida muuqata inta ofishaalka ana waan ka ogna guddiga doorashooyinku guddi muxtaramiina weeye odayaala saaxiibaanahay kalsooni badanaan ku qabno waxaan rabnaa kalsoonida aan ku qabno inaysan lumin kaas wuxuu ahaa wasiiru dowlaha maaliyadda soomaaliya maxamuud xayir ibraahim waxa u warramayay wariye maxamed xasan dhalo ee dhegeystayaasha ra-yood kasoo dhiibta waxaa ka mid ah cawil saciid maxamed waxa uu jooga bacadweyn waxa uu yiri walaacaasi laga muujinayo kiraasta aqalka hoose ee taalla magaalada boosaaso ee gobolka bari waa arrin laga xumaado waxaana odayaasha dhaqanka aan ugu baaqayaa in ay kala dhex galaan siyaasiyiinta u tartamaya kuraasta iyo madaxda maamulkaasi shucayb oo joogana borme wuxuu yiri walaaca laga muujinayo kuraasta aqalka hoose ee taalla boosaaso ee puntland waa mid la filayay waayo buu yiri xukuumadda madaxweyne deni waxay habeen iyo maalinba weerar aan joogsi lahayn ku haysaa kuraasta taalla boosaaso waxaase muhiim ah buu yiri inay faraha ka qaado kuraastaasi oo loo daayo cidda xaqa u leh waa ra'yigiisa dhegeystayaasi dhegeystayaasha kale ee ra'yigooda soo dhiibanaya waa ay mahadsan yihiin haatanna waxaa la soo gaaray xilligii aan mar kale hawada idiin soo marin jirnay qodobada warka caalamka ugu doorka roon oo rogaal celisa waxaa studiya ila fadhiya cabdishakuur casowe madaxweynaha ukrain volodimir zelenski ayaa sheegay in ciidamadiisa ay weli gacanta ku hayaan magaalada caasimada ah ee kiyiv iyo magaalooyinka kale ee muhiimka ah ayna jihada ka lumiyeen qorshihii weerarka ee ruushka fariin muuqaal ah oo uu soo diray ayuu mr zelenski uga codsaday shacabka ruushka inay cadaadis saaraan madaxweynahooda valadimir putin si uu dagaalka uga joojiyo ukrain dhawaaqa madaafiicda lidka diyaaradaha iyo qayladhaanta weerarada xagga hawada ayaa laga maqlayaa gudaha magaalada caasimada oo ah dalka ukrain milatariga ukrainna waxa ay hadda gacan ka helayaan dad rayid ah oo isxilqaamay waxayna dhufaysyo uga jiraan difaacyo loo sameeyey magaalada duleedkeeda caasimada dalkaasi ee kiyev dowladda britain ayaa dhankeeda sheegtay in inta badan ciidamada ruushka ee ku wajahan magaalada kiyev ay hadda 30 kilomitir u jiraan bartamaha magaalada ruushkuna weli aysan gacanta ku dhigin saldhigyada ciidamada cirka ee ukrain wasiirka caafimaadka ee ukrain ayaa sheegay in ku dhowaad 200 oo qof oo reer ukrain ah ay ku jiraan 3 caruur ah kuwaasna ay dhammaantood ku dhinteen weerarada uu ruushku ku soo galay dalkooda mas-uuliyiinta ku sugan kiyiv ayaa sheegay in gantaal ku dhacay dhisme waxyeelo geystay taasina ay caddeyn u tahay in ruushka uu ka been sheegay markii uu yiri ma beegsan doono guryaha ay rayidku degan yihiin warbaahinta maraykankana waxa ay tabiyeen in madaxweyne zelenski waa madaxweynaha dalka ukraine uu ku gacan seeray fariin uga timid dhanka maraykanka oo u soo bandhigay in ay ka qaadaan magaalada kiyev isagoo sheegay in hadda uusan qaadis u baahnayn balse uu rasaas dheeraad ah rabo dagaalka oo ku jira maalintii 3aad ayaa ka sii socda magaalooyin kale ee ku yaala dalka ukrain mas-uuliyiinta ukrain ayaa sheegay in waaxda wax soo saarka tamarta ay caadi u shaqaynayso ciidamadooduna ay ilaalinayaan dhammaan xarumaha korontada dhaliya inkastoo qaar ka mid a magaalooyinka ku yaala xadka u dhow dalka ruushka ay koronto la'aan yihiin
Ra'iisul Wasaare ku xigeenka Ukraine Irina Vereshchuk ayaa iyaduna codsatay in hay'adda lanqeyrta cas ee caalamiga ah ay qaado midadka militariga Ruushka ee lagu dilay inta ay dalkooda ku jireen. aad iyo masayhi aad isku raacsoo oo warka caalamka qodobadii ugu door karoonaa nala socodsiinayay waxayna soo socda warar badan oo Soomaalida iyo caalamka kale ku saabsan waxaana kamid ah anigu waxaan ku jiraa gudi dhowr qof ka kooban oo qadiyada sheekha loo xilsaaray si hoosana waan ula shaqeynaynaa laamahan amniga oo xogta qaarkood kama aanan hordhici karin waanan ogeyn in runtii ay darbi jabiyeen oo xog badan ay wax ku dhisi karaan ay hayeen sitimaanadii u dambeysay waa wareysi ku saabsan sheekh Soomaali ah oo horey loo dilay dadkii dilay lagu tuunsanaa haatan la soo qabtay gadaal ayaad ka maqli doontaan hase yeeshee hadii aan dhanka iyo dalka Itoobiyaana magaalada Addis Ababa waxa maanta ka furmay shirka golaha dhexe ee xisbiga barwaaqo ee hay'adda dalka Itoobiya waana shirkii ugu horeeyay tan iyo markii xisbigaasi uu ku guuleystay doorashadii dalkaasi ka dhacday shirkani ayaa iimaanaya kadib markii gudiga doorashooyinka qaranka Itoobiya uu xisbiyada ugu waaweyn dalkaasi u diray in ay si degdeg ah u qabsadaan shirweynahooda wuxuuna shirkan ku soo beegmayaa xilli uu dalkaasi isu diyaarinayo wada tashi qaran deegaano badan oo gobolka Soomaalidu ay ka mid tahayna ay abaari ka jirto goorsi horeysa ayaan ka wareystay shirkaasi iyo waxa uu yahay wariye Ismaaciil Buurgaabo xasanow shirkan waa shir xisbi oo uu yeelanayo xisbiga talada haya dalkan Itoobiya ee Prosperity Party ama xisbiga barwaaqo waa shir ay isugu yimaadeen xubnaha golaha dhexe ee xisbigaasi oo imaanaya kadib markii uu qabsomay shirkii gudiga fulinta ee isla xisbigaasi waxa uuna ka socdaa magaalada Addis Ababa sanad kasta miya shirkan la qabtaa mise waa mid sanadkan u gooni ah shirka xisbiga golaha dhexe ee xilliyo kala duwan baa la qabtaa xilli gooni aan ma lahan sanadkii dhowr jeer bay kulmaan waxana lagu wada hadlaa hadba arrimaha xisbiga hor yaalo waxyaabo jirana waa lagu xalliyaa jahooyin kale ee mustaqbalka la qaadanayana waa lagu ifiyaa waxa uuna kan muhiim u yahay waa shir la sugayay oo la rabay in lagu gogol xaaro shirweyne xisbiga uu qabsanayo barwaaqo waxaana xilligan xasan oo kusoo beegay iyadoo ay warqad ka timid gudiga doorashooyinka qaranka uu markaasi ku dalbanayo in xisbiyada uu xisbiga barwaaqo ka mid yahay ee qabsadaan shirweynahoodii ayuu imaanayaa shirkan golaha dhexe oo lagu gogol xaarayo shirweynaha waa gartay marka yaa ka qayb galaya shirkaasi xasanow shirkan waxaa ka qayb galaya xubnaha golaha dhexe xisbiga barwaaqo oo ka kooban asxaabtii ku bahowday xisbiga barwaaqo oo kala ahaa xisbiyadii deegaanada ka jiray marka laga reebo deegaanka Tigre xubnihii golaha dhexe ee xisbiga dimuqraadiga shacabka soomaalida oo kale ee dowladda deegaanka soomaalida ka jiray ka hor inta aysan ku biiran xisbiga barwaaqo ayaa ka qayb galay sidaas oo kalena axsaabta talada haya deegaanada ayaa isugu imaanayo maadaama ay ku bahoobeen in xisbigan barwaaqo oo golaha dhexe aan weli si rasmi ah shirweyne intuu qabsaday aan loo cayimin tirada golaha dhexe marka waa shir ay isugu imaanayaan xisbiga barwaaqo laamihiisa iyo faraacdiisa kala duwan ee deegaanada ugu dambeyntii maxaa la filayaa inay markan shirkan kasoo baxaan xasanow shirkan waxaa la filayaa dadka ay u hanqaltaagayaan ama ay u dhagtaagayaan waxa ugu muhiimsan inuu ka soo baxo inuu la iclaamiyo ama la mudeeyo marka uu qabsoomayo shirweynaha gebi ahaanba lagu dhisayo nidaamka xisbiga barwaaqo iyo sidoo kale in lagu jaangooyo tirada guud ee gudiga fulinta golaha dhexe tiradooda iyo sida deegaanada ay u kala helayaan waa shirweynihii ugu horreeyey ee xisbiga barwaaqo ay qabsadaan iyagoo la og yahay in doorashadii dalka ka dhacday ay si aqlabiyada ugu guuleysteen waxa uuna shirweynahaas oo aad loo sugayo kusoo beegmayaa xilli uu hakad ku jiro dagaalkii waqooyiga islamarkaasna warar hoose ay sheegayaan in wadahadallo dadban iminka ay u dhexeeyaan dhinacyadii isku hayay iyo sidoo kale iyadoo guud ahaan abaaro ba-an ay ka jiraan qeybo ka mid ah dalka Itoobiya sidoo kale waxaa shirweynahaasi uu kusoo beegmayaa xilli la rajaynayo inuu qabsoomo oo qabanqaabadiisa ay socoto wadahadal qaran oo markaasi lagu xalinayo khilaafyada iyo ismarinwaaga siyaasadeed ee u dhexeeya qoomiyadaha kala duwan ee dalkan Itoobiya xasanow haye khair badan aad ayuu u mahadsan yahay kaasi waxa uu ahaa wariyaha BBC da
إن إسماعيل بورقابو إن حزبها هي تلاد الدلك كينيا إجبلي أي حبينا ما دي هو جانك حزبها سك قاعدي ما دحين كوحي جانك الدلك سي ويليام روتو حل الدلك كينيا وسد يارينا يدور شد جود إلى فيلا يينا إلى عضو هرانتا بيش أغسطس سنة كان ويليام روتو أي دونا يينو دور شده سأطر تمحيل كما دحين إن ماذا وحنا وسي أهانا يا ما دحين كوحي جانك كينيا إنك استوى لقى صاري هو جانك حزبها جبلي الصباح maanta ka dhacay Nairobi ayaa arintaas lagu eelaamiyay waxaana madaxweyne Uhuru Kenyatta la sheegay in shanta sano ee soo socota uu noqonayo hoggaamiyaha xisbiga Jubilee waxaana Kenyatta uu taageeray hoggaamiyaha mucaaradka Raila Odinga inuu noqdo madaxweynaha isaga xilka ka bedelaya ee magaalada Columbus ee Ohio haddana aadnana dalka Mareykanka waxaa lagu xiray qof la tuunsan yahay in dilay Sheikh Mohammed Hassan oo 22kii December ee sanadkii hore meedkiisa laga helay magaaladaasi haddaba xogta u dambeysay ee baaritaanka iyo ilaa iyo haatan halka ay wax marayaan ayaan ka wareysanay afayeenka dalada culimada gobolkaasi horseed ceynino wuxuu u waramay Cabdiraxmaan Cali Dimbil الحمد لله شيخنا وحنا oran kara xalay runtii jamaa Soomaaliyeed ee Columbus Ohio iyo guud ahaan Mareykanka si fiican baan u seexanay kadib markii laamaha amnigu ayna la soo xiriireen oo ino sheegeen in qof lagu tuunsan yahay inuu ahaa gacan ku dhiglihi dilay sheekha gacanta lagu soo dhigay warkaas cusub dabcan anigu waxaan ku jiraa gudi dhowr qof ka kooban oo qadiyada sheekha loo xil saaray si hoosana waan ula shaqeynaynaa laamaha amniga oo xogta qarkood kama aanan hordhici karin waanan ogeyn in runtii ay darbi jabiyeen oo xog badan ay wax ku dhisi karaan ay hayeen sitimaanadii u dambeysay marka hadda waxa gacanta lagu soo dhigay ninkaas oo madow ah oo maaragtay nin daadiisu dhowr iyo afartan tahay ninkaas gacanta lagu soo dhigay oo hadda xiran sida nagu maqaala ah shir jaraa'id bay qabteen maamulka magaalada iyo kooxdii baarista waday ee kiiskaas ku taxluqday maxay idin ku sheegeen shirka jaraa'id ee aan ahayn in qof loo xiray hawshi shirka jaraa'id waxa qabtay duqa magaalada mayorka oo runtii si aad aan loo shaqeeyay markii u horeysayna noo xaqiijiyay in qodobka u horeeya uu ka dhigi doono qadiyada Sheikh Mohammed Hassan Allahu naxariisto iyo baaritaanka ku xeeran oo ajendaha u horeeya ka dhigay uuna ka dhabay runtii dhanka kale ee haweeneyda ugu sarreysa laamaha biliiska ee gobolka Ohio iyo ninkii dambi baaraha ee kooxdii dambiga baareysay markaa horjoogaha u ahaa intii oo dhan baa wada sameysay ehelkii iyo saxaafadihii iyo horjoogayaashii bulshadeena iyo gudidina waa joogeen laba arrinba waa daarnaa war saxaafadeedkaas waa midda koowaad in gacan ku dhiglahan gacanta lagu soo dhigay midda labaad oo aqaabka loo soo qabtay qaabka waxa aan ognahay hadda waxa weeyaan koow in uu isagu yahay ninka ay arrintu ku soo koobantay waayo waxay noo sheegeen hadda ka hor laamaha amniga iyo duqa magaaladuba sheekha inaan loo dilin arrimo diin ku saabsan iyo arrimo cunsuriyad ku saabsan waxa markaas soo haray waa wax lacag ku saabsan ninkan madow oo ay wax kale iibsadeen ayay marka kaamirada dul saareen kadib way soo xireen waxayna ku xireen dambiye kale oo federaal ah oo dambigan ahayn si maaragtay gurigiisa loo baaro markii ay xireen bay gurigiisa marka galeen oo baareen waxay ka heleen hub waxa marka iswaafaqay oo ismaaj gareeyay rasaasta ama qolofta rasaasta ka dhacda ee goobtii Sheikh Mohammed Allahu naxariistay lagu dilay ay ka heleen iyo rasaastii ay gurigiisa ka heleen labadiiba iswaafaqay kadib raadkii iyo fingerprintigii uu goobta kaga tagay oo ay hayeen bay waxay u direen sheybaadhada u waaweyn dalkan Mareykanka laboratoriyada u waaweyn jawaabtii maxsuulkii ka soo baxay sheybaarka Baaris dheer kadibna way iswaafaqday wax kale umaanay baahnayn waqti kalena isaga maanay ciyaarin markiiba way qateen lamana sii deyn karay dhaheen waxaanan aaminsanahay ninkii gacanta lahaa inuu yahay qodobka saddexaad ee war saxaafadeed ku daarnaa waxay ahayd ninkan dad baa la socday hawsha la fuliyey hadda marka waxaan u gudubnay bay yiraahdeen wareegii saddexaad ama labaad oo ah yaa kula jiray yaa ka caawiyey duruufihii ku xirnaa maxaa sababay investigation kaasa hadda bilowmi doona sida aad noo sheegtay nin tuhmanaaba kiiskii loo hayaa maxkamadeyntii u dambeysay baa la filayaa inay dhacdo ma la mudeeyey markaa xilliga ay dhacayso maya maxkamad saaka la soo istaajiyey laakiin taasu markii horeysi ka hor muuqanay ahayd war saxaafadeedkeena ka horeysay in dambiga lagu soo oogay in loo sheego taawbid laakiin maxkamadda la xukumi doona weli weeye taas waa in si wadajir loo xukumo isaga iyo dadka lagu daba jiro hadda marka waxa la sugayaa ilaa inta kiisku soo gabagabeeyo dabcan waxay sugayaan ilaa inta kiisku soo gabagabeeyo waxyaabo badan oo yiraahdeen kama hor dhici karo oo waan ku raajognaan waa jiraan waxaanse ku qalbi fiyoonahay
مر هدي البابكي وينال تشبيي إن أي دي لجلي كران أو يورن كران معرك ولقى يرين يا معركتي حبس يا وحلمتك هدي حق لجاي لتعسنا وأرند على ذلك المريخ القابي وشقيين ويا أذو واحد كشرتا كوحد علماء هذي هوش ودون درو شيء أهل كلفت دواس كشان صومالي بأوتين هوشاس إلا يمك برصدة وحص عدان سيدا ورق داتين دتك صومالي ده هلكو نولا والله رنتي الحمد لله لبش شيء وحي نقدين شيء تاريخي إس يعني إسكاشيغا أمد مسلم كجودهان دحمري خاصهان مجتمع صومالي ده بل كربا نوغاق هذه كاردتك حتى أنك لديمها النهي هول وداقة يدرين وداقة أي نليشين إيو دولة الرنتي عداد إسكول كان سارني أو متحراديو إيا النمبرادة صوبحي أي أركان إيا اللعقيه أن رئيس غريني مساجد إيرين عول بالددال وحادة عرنتي تاريخية وإن الله هو مهد علينا آد من أغفر حسننا هيقاب قانوها والقلني iyo sida ay nolosha shaqeeyeen dadka laamaha amniga kaasi wuxuu ahaa fayanka dalada culimada ee gobolka Ohio horseed ayn nur nuux ay raahdeen oo ka hadlayay nin loo soo qabtay dilkii sheekh maxamed xasan oo 22kii bishii December sanadkii hore meedkiisa laga helay magaalada Columbus ee dalkaasi Mareykanka wuxuuna u warramiyay wariyaha BBC da Cabdiraxmaan Cali Dimbil haatan dhageystayaal ku soo dhawaada warkii ciyaaraha waxa diyaar ah oo isku soo dubriday Mawlid Haaji Cabdi kulanti wacan oo wanaagsan dhageystayaal ku soo dhawaada markale iyo barnaamijkii faaqidaada ciyaaraha qodobada aan idinku waynaana waxa kamida kulamada xiisaha leh ee horyaalka waddankan ee Greece ee galabta fuud la isdari doono horyaalka waddanka Spain iyo kan Talyaaniga iyo Bundesliga ciyaar adag ayaa sidoo kale jira waxaynu si gaar ah u falanqeyn doonaa ciyaarta dhaaftay kulanka la isku fardacaynsaday ee garoonka Goodison Park ku dhaxmari doona kooxaha Manchester City oo marti u ah kooxda Everton waxaan sidoo kale barnaamijkeedii ku haynaa warbixin iyo waliba taariikh ku saabsan macallinkii hore ee kooxda madbacada qaranka ee Soomaaliya Maxamed Haaji Giftin oo geeriyooday waag arrintaas ayaan hore ugu soconayay waxa dalka Mareykanka ku geeriyooday Allah uu naxariistay Maxamed Haaji Giftin oo ahaa mid ka mid ah tababarayaashii magaca weyn ku lahaa kubadda cagta Soomaaliya محمد حاجي جيفتين وحاو كل شيء مغانادا دقحبور سمدكي كوساق البقول شانيا عفرتانكي وحونا يلانتي سبلابي عياراها إساقو وليبا آد الدعير وحو نصيب ويا شيء إنو وحبرشادا ديبادا او آدو دالك مصر إنتي او أرضيقا هانا وحو كمين نقضي ناديقا الأهلي دالك مصر وحو غاري هير وناكسن وحونا ديبو غلابتي دالك سوماليا إساقو أصفتي كوحدا مقدشا وحونا او عياري مدهال سناء Giftin wuxuu bilaabay in kooxda LLBB uu u ciyaari jiray isagoo lambarka 9aad xirnaan jiray wuxuuna ka soo baxay ciyaariyahanada aadka u wanaagsan ee hibada gaar kale u leh ciyaarta hayeeshe wuxuu ka fariistay ciyaarta kubada cagta wuxuuna bilaabay inuu dhanka tababarnimada u wareego wuxuu waxbarasho u tagay dalka Raashiya sidoo kale Masar iyo Talyaaniga ayuu tagay Giftin muddadii uu ku jiray tababarnimada waxa uu tababare u noqday kooxda Viat oo muddo 3 sano ah uu maamulay halkaasna wuxuu ka soo saaray ciyaartoy kala duwan oo heer caalami noqday kadib wuxuu u wareegay kooxda Somali Turkis ee Balcad isagoo markii dambana qabtay kooxda madbacada qaranka waxauna ka soo saaray ciyaartoy mustaqbal wanaagsan lahaa Maxamed Haaji Giftin waxa lagu tilmaami jiray inuu ahaa tababare xagga farsamada aad iyo aad ugu wanaagsana waxa si gaar ah loogu amaanaa sida uu u soo saari jiray ciyaartoyda mustaqbalka leh hadaba si arrintaasi ayna wax badan ugu ogaanayo faahfaahin qaar ka mid ah xidigihi kubada cagta ee Soomaaliya soo maray ayaa BBC da uga waramay taariikhdi iyo shakhsiyadii uu lahaa Maxamed Haaji Giftin مختار محمد أحمد مختار عطي وكمدها هل ييدي كبادة عكتة قرنك صوماليا إسلام مركاسنا كمدها ناديجي بترولك أي بي بي سيدو أغوار رمي تاريخ دي محمد حاجي جيفتين معلين جيفتين وحان لي هاي جندي بردوسو إلهي كاورافو سيدو كالوحونا هاي أسيقي معلين جيفتين أساسيهي كوحدي ليو يقيني كبادة عكتة يمد بعد قرنك هيركو أسو قرسين والو أغاي wuxuu kala aadi aad macallin uu noqday kooxhihii wagt iyo kooxdii milishiibiyo sidoo kale aniga ahaan muqtar wuxuu ii noqday macallin marar badan oo aan u raacay kooxdii madbacada qaranka ciyaaraha dibadda ama gudaha aan u dheelayeen runtii wuxuu ahaa macallinkay macallin aadi aad waxbashadiisa ama heer macallimadiisa u sareysa waxaan halkan uu tanacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay seena fabigiisii waasac lahaa u dhigo
جنيد فردوس على كورابشو هدبا كوحدي وليلين شري محمد حاجي جيفتين وحا كاميدا هيد كوحدي مدبعادة كابتنكي كوحدا سي أبوكر إسلو أيا كشاكين أيا شخصيات دي محمد حاجي جيفتين يسيدي إساقا لفتيجي سو أصوان كعان قبتي إسلا مركاسنا كوبادا عاكتا وهيروغو سو غارسيهي وحان المركة هورا تعسي ودريا لما القويسكا إهلادا عرورتيسا أسعابتيسا أيا تعسي ودريا معلن جيفتين ومعلن كيسو أساسي كوحدي مدبعادة وقصو أساسي لن يرو آد أتربادن ونكسو عروري لن يداس بعدده وككيني بعدده كسو عروري وحو أها معلن معلمين تا صومالي عوفي عن وحو أها معلن كمعلمين تا أيوها سببتو أه مركز تو كوحد وذي جري أما مركز ورا كوحد في هذا سو وذي مركز لغاد كوحد يمد بعد وحو أها لن يروح وصو أساسي آد كبادة عكت عوفي عن داير اسكو داء isku farsama asaga ma jeclaan jirin ciyaartii farsama oo lahayn ma jeclaan jirin ciyaartii orod badan miska oo qabdan ma jeclaan jirin wuxuu aha macallin lamida Soomaali ma jirin wuxuu kala soo aasaasay kooxdii anagu horeysay fiyaad waa ogeyd magaca Samcad iyo sharafta ee kaantay waxa kale xataa kooxdan Muqdisho ama Munshibiyo dalayradii u dambeysay dheelayeen asaga soo aasaasay inta lagu wareejin macallinkii Gaaneeska Jaafi ka hor laakin ciyaartoyda asaasku uu kani macallinkii Jaafina waa dhameystiray marka macallimada Soomaali ma joogin macallin khibrad loo aha intaasi oo kaliya kuma koobna sekreeriye Maxamed Baliile oo isna ka mid ah kooxdii Muqdisho ayaa ka waramaya waayihiisii iyo aqoontii uu u lahaa Maxamed Haaji Giftin macallin Giftin waxaan ku xusuustaa inuu wareegi jiray garoomada xaafadaha asuuga ka soo xulan jiray ciyaartoyda runtiina wuxuu aad iyo aad hibo ilaa u sii ahayd fundamentaliga ciyaartooda la yiraahdo farsamada basical oo kasoo dhiso asagoo geynayo meel salaaxa kubadda sida loo celiyo sida loo baaso sida loo wado ilaa ciyaaraha waxa horta ugu hore asaaskeeda tahay in ciyaartooda laga soo dhiso farsamada haddii ciyaartooda farsamada ka dhisnayn shaqadiisa way yaraanaysaa wax qabadkiisa ma la soo koobi kara taariikh ismaalinka inuu waxaan jeclaalahay in laga qoro book ka hadlayo markuu dibadda soo aadanay dalka Mareykanka uu ku noolay waa qabadkiisi dhalinyaradii soo tababaray waxaan kala dadka isan ogeyn rabaa inaan u sheego naadiga Muqdisho dhismihiisa qayb ayuu ka lahaa dadka badankiisa ma ogola ka ciyaartooda ayaa wada og ciyaartooda uu soo saaray ee marka xilligaas ay junior ahaayeen sida Amar Cali soo ahma Abbas Basuri Hajiro Yahya inta badankooda ka soo qaatay degmada Boondheere xiri aad markaa waxa wati macan Umar Alaawna xariisto inta san jarleesi kuma isan imaanin seerbiida naadig mudashibi waxa taabaro ahay macan Naxim Haaji Giftin daayiraasi talentiga ee soo saaray macaliga waxaan ku xusuustaa inuu ku sheegi karo inaad tahay nin farsamo leh inama farsan lahayn ilaahay bitaas u sii waxaan ilaahay uga baryaa qoyskiisa ciyaartiisa inuu ilaahay samreeyo maan ka siiyo jannada firdaws ilaahay ka waraabiyo laakiin waxaan tala aan soo jeedinayaa in macallimiin teeni laga qoro buugaag si jiilka dambe isan jiilka dambe uga faa'iideystaan isan noqon raad go'aysan noqonin dagaalka ka socda dalka Ukraine ee Ruushku u weerarka ku ekeeyay ayaa saameyn ku yeeshay kubada cagta. Xiriirka kubada cagta ee UEFA shalay waxay ku dhawaaqeen in ciyaartii finalka ahayd ee koobka horyaalada Yurub ee sanadka lagu qaban lahaa dalkaasi Ruushka laga soo wareejiyay bisha Mayna lagu qaban doono waddanka Faransiiska gaar ahaan magaalada Paris. UEFA waxay sidoo kale amar ku siisay Ruushka iyo Ukraine kooxaha ka dhisan iyo waliba xulalka qaranka ee labadaasi waddan in ciyaaraha ay ku ciyaari lahaayeen guryahooda ay tahay in aysan halkaasi ku ciyaarin ilaa iyo amar dambe isla markaasna meel ka baxsan wadamadooda ay ku ciyaaraan. UEFA waxay kaloo ay sheegtay in ay dib uga fakarayso heshiiska ay kula jirto shirkadda Ruushka laga leeyahay ee dhinaca tamarta ee yirada Gazprom heshiiskaasi oo sanadkasa ay UEFA ku siiso shirkadaasi 30 milyan oo ginniga sterlinka ah taasi oo xayeysiin loo sameeyo shirkadda Gazprom. Dhinaca kale tartanka gawaarida ee Formula 1 Grand Prix lagu qaban lahaa bisha September waddanka Ruushka ayaa la joojiyay.
xiriirada caalamiga ah ee ciyaaraha ayaa sidoo kale waxay ku baaqayaan in laga wareejiyo ama la baajiyo tartamada ciyaareed ee lagu qaban lahaa Ruushka iyo Belarus, waxaana baaqaasi ay u dareen xiriirka kubadda cagta Olimbikada adduunka ee IOC. Dhinaca kale, kooxda Manchester United ee ka ciyaarta horyaalka waddanka Ingiriiska ayaa iyaduna waxa ay ka baxday heshiiskii ay kula jirtay shirkadda dayuuradaha ee dowladda Ruushku ay leedahay ee Airflot, iyadoo Manchester United diyaaradaasi u adeegsan jirtay in ay ku aado safarada dibadda, isla markaasna lagu xayeysiiyo magaca shirkaddaasi maaliyadda kooxda ay ku ciyaarto. ciyaartooyda ajnabiga ee ku nool dalkaasi Ukraine ayaa iyaguna waxa ay ka dalbanayaan wadamadooda in halkaasi laga soo saaro, waxaana taasi ay saameyn ku yeelanaysaa diyaaradihii oo joogsaday iyadoo dad badan ay ka qaxayaan wadanka Ukraine. Dhinaca kale, wadanka Poland ayaa waxa ay sheegeen in ay qaadici doonaan ciyaarta isreerabka koobka adduunka ee ay la ciyaari lahaayeen wadanka Ruushka, taasi oo ay sabab ugu dhigeen inay tahay weerarka Ruushku ku qaaday wadanka Ukraine. Kabtanka wadanka Poland kana tirsan kooxda Bayern Munich Robert Lewandowski ayaa waxa uu sheegay in aanay iska dhigi karin sidii inaasi wax dhicin, taasi oo la jeedo in ay taageerayaan wadankaasi Ukraine. Ruushka ayaa yahayd in ay xulka qaranka ee Poland ku marti geliyaan magaalada Moscow 24-ka bisha March ee soo socota, iyadoo isla maalintaasi Ukraine ay safar u aadi lahayd Scotland oo ay sirreebka ka qayb gali lahayd. Qamiistii xiriirka kubadda cagta ee FIFA ayaa waxa ay sheegeen in ay ka fakari doonaan waxa laga yeelayo ciyaaraha arintaasi ku saleysan. Sweden iyo Czech ayaa iyaguna waxay ku baaqeen in laga joojiyo Russia ciyaaraha isreebreebka ay ciyaari lahaayeen. Waa tahay imikana haddaynu eegno tartamada horyaalada Yurub. Horyaalka waddanka Ingiriiska ciyaaro adag ayaa maanta la ciyaarayaa, waxaana ka mid a kuwa goordhow bilaaban doona Brentford oo qaabilaysa kooxda Newcastle United. Isla xilligaasi Brighton Hoof and Albion iyo Aston Villa ayaa ballansan. Waxaa kaloo iyaguna wada ciyaaraya Crystal Palace iyo Burnley. Ciyaar adag sidoo kale waxay dhici doontaa isla xilligaasi Manchester United oo garoonkeeda ku qaabilaysa kooxda Watford. Everton iyo Man City waa ciyaarta aynu tabinayno, waana ciyaar xiisa leh oo ka dhacaysa garoonka Goodison Park. Ciyaartaasna waxay ku soo aadaysaa iyadoon labadan kooxood laga soo badiyay. Maxamed Axmed Deysane, khabiirka BBC-da ciyaaraha uga falanqooda, ayaa arintaasi eegaya. Ciyaar aad iyo aad u xiiso badan ayaa galabta waxay dhexmari doontaa Manchester City iyo Everton. Man City waxaan la soconaa in gurigooda ay uga soo adkaatay kooxdii Tottenham oo Antonio Conte hogaaminayay, taasoo oo guusha ay ku gaareen Tottenham. Antonio Conte difaaca u galay weerar celin oo ku qaaday 6 mar oo weerar celin oo ku qaaday 3 kamid oo ka dhaliyay 3na muusan ka dhalin, taasna waxay keentay City inay gurigeeda guul darro kula dhacdo. Laakiin maanta waxay u socotaa garoonka Goodison Park ee Everton ayay u socotaa. Grealish iyo Jesus dib ayay ugu soo noqdeen oo maanta way diyaar waay, laakiin inay ciyaaraan in kale lama hubo. Laakiin waxay u badnaan doontaa Pep Guardiola inuu ciyaar siiyo ayay u badnaan doontaa. Sida aan la soconno dhanka Everton, 13 mar ayaa laga badiyay Premier League, waana kooxaha dhacay ayay ku jirtaa oo 22 dhibic ayay leedahay. Everton markaa fiiriso weerar ahaan muhimo, waa koox weerarkooda aad iyo aad u fiican oo Richarlison iyo Calvin Lewin ayay haysataa. Laakiin waxaa u maleysaa aad iyo aad inay uga liidato xagga difaaca ayay aad iyo aad uga liidataa. Cityna weerar xoog leh ayay ku socotaa. Marka Lampard waxaa u maleysaa haddii son shaxdi Conte oo la yimid oo difaaca ku dhisnaad iyo weerar celinta hadduu san la imaan, maanta waxaa u badnaan doonta gurigooda inay guuldarro kula dhici doonta. Pep Guardiolana waxaa u maleysaa in kooxdii Liverpool cagta cagta uu hayso oo 3 dhibic keliya uu ka dheer yahay. Marka Pep Guardiola guul keliya ayuu ku qanci karaa, xataa barbardhac waxay u tahay guul darro ayay u tahay. Evertonna barbardhac iyo guul darroba labadaba waxaa u maleysaa inay guul darro ay u tahay. Labada kooxba 3 dhibic ayay aad iyo aad u raadinayaan oo labadoodaba ma rabaan barbardhac, wax guul ka yar kuma qanci karaan. Marka maanta waxaan sugeynaa ciyaar aad iyo aad u xiiso badan inay ka dhacdo garoonka Everton Goodison Park.
dhanka Spain saddex ciyaar ayaa maanta la ciyaaraya. Ciyaarahaasina waxaa ka mid ah Real Madrid oo marti u ah Rayo Vallecano, sidoo kale Atletico Madrid ayaa qaabilaysa kooxda Celta Vigo. Xagga Talyaaniga Serie A-ga, ciyaaro adag ayaa maanta la ciyaaraya. Empoli waxay qaabili doontaa Juventus, Sassuolo ayaa Fiorentina ayay marti gelinaysaa. Waxaa kaloo wada ciyaari doona Bologna iyo Salernitana. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii Faaqidada Ciyaaraha. Waa Muurid Xaaji oo idinku dhaafaya nabadiino. aad ayuu umahadsan yahay Mawlid Xaaji oo nala socodsiinayay ciyaarihii. Barnaamijkan soo saaray Cabdiraxmaan Xaaji Cadoon waxa u dambeeyey barnaamijkaas ciyaaraha. Waxyaabaha aad ku maqsheen waxaa ka mid ahaa colaadii ugu dambeysay ee ka socotay dalka Ukraine oo Soomaali ka qaxday ay gashay dalka Poland. Anigu Xasan Gelle ayaan halkan idinkala socodsiinayay tan iyo 7 aroornimo biri hadduu eebaha wadala idmo waa BBC doo idinla sidaa iyo nabadgelyo.